kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay Abdacsaal Buulood qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaran Xaliima Yareey ayaa waxa ay sheegtay in Galmudug ay ka mid tahay goobaha lagu qaban doono doorashooyinka la filayo dhowaa in dalka ka dhacaan dowlad Soomaaliya oo maamul goboleedyada qaar guddoonsiisay gaadiidka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kalena munaasabad gurwadareed ah ayaa Muqdisho lagu qabtay maanta maamulka gobolka Banaadirna waxa uu wado furis ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha mara degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir dhinaca kalena dad horey guryahooda lagu haystay ayaa maanta dib lagu celiyey qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijka diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijka ku dhaaf waxaad dib ugu daalacan kartaa barnaamijkan kulana sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV. waa hagaagtay daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diradda shabeelle gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaran Xaliima Yareey ayaa waxa ay sheegtay in goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ay qayb ka tahay maamul goboleedka Galmudug guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka ayaa magaalada Samareeb xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka dhahfureen ololaha wacyigelinta qaabka doorasho uga dhici karto deegaanadaasi joogno magaalada Dhuusamareeb oo ah magaalada madaxda dowlad goboleedka Galmudug sababta aan u joognana ay tahay qorshe dheer oo guddiga lahaa oo gobolada dhan uu ku maraayo oo hadda aan soo marnay Hirshabeelle Galmudug waa joognaa tiim kalena axaday baxayaan ay aadayaan waxaan soo marnay Koonfur Galbeed iga raali ahaada tiim kalena waxay aadi doonaan hadda aadayaan Hirshabeelle sidoo kale howlo kale oo badan howlo kale oo badanaa noo socda oo arrimaha doorashada ah sababta aan saas u yeelayna waxa waaye waqtigii doorashada waa soo galay waxaa la socotiin sharcigii doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyeen shalay ugu dambeysay in la ansixiyo inuu u dhiman yahay keliya saxiixii madaxweynaha oo asna dhowaan haddii Ilaahay idmo aan ka codsanayno madaxweynaha inaan helno kadibna in la shaqo galo oo doorasho la galo sidaa hadda meesha wacyigelinta ka arkayseen qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo inuu codkiisa dhiibto doorashooyinka aan soo marnay waxay ahaayeen doorashooyin daruufaha ee nagu qasabtay Soomaali ahaan ee ku qasabtay loo arkayay dan alleelaha in meel lagu gaaro meel waa lagu soo gaaray maanta waxaa la joogaa in la haysto sharcigii doorashada waxaan aad uga mahadcelinaynaa labada aqal ee baarlamaanka waxaa loo gudbayaa midii ahayd sharcigii in lagu dhaqmo dastuurkii in lagu dhaqmo sharcigii xisbiyada in lagu dhaqmo sharcigii guddiga doorashada in lagu dhaqmo in lagu dhaqmo xeerarka iyo nidaamyada ka farcamaaya shuruucdaasayto oo doorashada lagu dhaqi doono ma ahan magaalada Dhuusamareeb kaliya ma aha Galmudug waxaa noo bilaabanaysa silsilad dheer oo degmo degaan degaan aan u tageyno oo guddiga doorashada uu wado waxaa isweydiin kartiin guddiga doorashada magaalada yimid shir uu noo qabtay madaxdii dowladda ama heer dowladeed ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama heer degmo ha noqoto ma joogaan waxaa idiin sheegaynaa shirkan waa shir ummadda Soomaaliyeed shacabiga Soomaaliyeed ee Galmudug ku nool shacabiga Dhuusamareeb ku nool iyo guddiga doorashada iyo guddiga doorashada wax dhex yaala waaye waxaan wakiil uga nahay ummadda Soomaaliyeed inaan u qabanno doorasho xaq ah oo xalaal ah oo qof kasta uu awood u yeesho in uu xaqi doorashadiisa galo hal meel aa weli naga dhiman oon la gaarin qof kasta inuu meesha rabo iska sharaxo taasoo aan weli iyadana tallaabadaas ee noo dhiman tahay oo noqon doonta jidku inuu hadda furmo bal marka hore qof kasta Soomaaliye inuu codeeyo kadib haddana sanad afar sano kadib waxaa imaaneysa
قف كستا صومالي إنه ماشوا ربو إسكشر رح يحسب يقول ربو إنه إسكشر رح وححوجوا بدونه حسبيه ذا النظام كيهين وإذين شرح دونا عيجنا يصير الله قاله سيد أولقمان dowladda Soomaaliya iyo liba dowladda Oman ayaa waxa ay kala saxiixdeen xiriir dhinaca ganacsiga labada dal ah xiriirkan ayaa waxa uu qayb ka yahay sidii labada dowladood oo Oman iyo Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen dhinaca ganacsiga wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya injineer Cabdullaahi Cali Xasan iyo wufdi hoggaaminaya oo maalmihii ugu dambeeyay socdaal shaqo ku joogay wadanka Oman ayaa la kulmay dhigaysa dalkaasi wasiirka ganacsiga iyo warshadaha saldanada Oman علي بن مسعود السنادي وزير كجناسية أوهلية مسؤولين كثير سن وسردة يركض جناسية الصوماليات أي وحي لبضة دناع كوضح لين سيدي لحوجين لها حرير كجناسية سوجرين كأيود حي لبضة ودن جارهان حولها النول وحان يسكرها عن إن لو بهني هاي إن كرلاقة ذات يدا حولها سيلودو في السوق يدا قبل كا يكو عالم كا وزير جناسية ورشدة الصومالية يكن عمان أي وحي كري كوضح لين إن له لو إس أفقرات ودحيا لبادة وساردود أو لحريرة عرمها قناعسيقا إي ورشدها إسلامار كانا لسميه قدي فرسمو أو كشاقية سيدي لو حوجين لها حريركا قناعسيقا لبادة دناع لنا عيادو وحي كلو إسلاسو هذا القادين إن لبادة دال إسكو حيدان دالن يرادة له هبادة هالأبوركا قناعسيق ما داما هايستان دالن يرادة أبادان أو كوان أكسان قناعسيقا عثريقا إي تكنولوجيا دا dina kale wasiirka ganacsiga warshadaha Soomaaliya injineer Cabdullaahi Cali Xasan iyo wufdigiisu waxa ay booqasho ku tageen madhafka qaranka dalkaasi Oman kaas oo ah meel lagu keydiyo taariikhda iyo dhaqanka Oman ugu dambeen waxa ay gaar u wada kulmeen madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee rugta ganacsiga ee dalkaasi Oman kuwaas oo ka wada hadlay fursadaha ganacsi ay wada yeelan karaan labada dhinac waxayna isku afgarteen in ganacsiga wadaag noqdaan isla markaana yeeshaan kulamo joogto ah oo ay kaga tashanayaan korinta ganacsigooda dhinaca kalena kulan wada tashi ah oo looga hadlayay qaabka dastuurka dib ugu soo sameyn lahaa ayaa magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyay waxaan jeclaan lahaa inaan arko isbeddel ka tarjumaya danaheena sidaasina waxaa tiri Nuurto Maxamed oo ka tirsan dadka barakacyaasha ee degan xerada Kaam Qasab 2 ee ku yaala magaalada Baydhabo oo ka hadlaysay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo Nuurto ayaa fikradeeda ka dhiibanaysay dastuurka cusub oo uu yeeshay dalka kulan ku saabsan dastuurka waxa uu ku saleysan yahay haweenka way walaw la dhaw mar walba 30% ay leeyihiin haweenka waxtaati percentage la ma jirta anaga 50 aan leena hadii sidoo percentage ahaan loo noqdo laakiin se wax walba wax la wada leeyahay samaan saas ay tahay marka aan hadda waxaan ku fikir ahaan oo aan ka qabnaa mise aan ku soo kordhin lahaay in muxuu ahaa anaga aysan noqonin kaalinta aan leenahay in xukuumad kaliya ay noqoto mise muxuu ahaa baarlamaanka kaliya uu noqdo laakiin se meel walba oo muxuu ahaa wasaaradaha dawladda ahaadeen xafiisada dawladda ha ahaadeen dhinac walba inaan muxuu ahaa ka dhex muuqano hortaana waxay ka mid ahayd in ka badan 100 qof oo ka qayb galaya kulan wada tashi ah oo qaatay muddo 3 maalmood ah oo qayb ka ah dib u eegista dastuurka xilli lagu wado in ay dalka ka dhacdo doorasho hal qof hal cod ah sanadka 2020-ka kulankan ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka oo gacan ka helaysa howlgalka qaramada midoobay Soomaaliya UNSOM kulankaas oo soo gabagabeeyay ayaa waxa ka qayb galay wakiil ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku jiraan odayaasha dhaqanka dhalinyarada haweenka hoggaamiyasha diinta iyo dadka aan lixaadkoodu dhameyn agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka Cabdiqani Aadan ayaa sheegay in ka qaybgalayaashu ay muujiyeen fikradahooda la xiriira waxa ay doonayaan in wax laga bedelo waxay soo bandhigayeen sababta mataqaana ay ugu baahan yihiin in dib u eegistaan lagu daro qodobada ay aadka u xiiseynayaan sida ay ku leeyihiin in afka maayga lagu soo qoro
een dastuurka een in mataqaana arimaha wada xajoodka siyaasadda u baahan la dejiyo si loo helo dastuur umadan kala haga ka qaybgalayaasha ayaa dhaafsaday fikradahooda ku saabsan dhinaca awood qaybsiga hanaanka federaalka qaybsiga khayraadka doorashooyinka hanaanka cadaaladda iyo amniga qaranka Jilani Abdullahi Haaji Gaasim ee guud ee wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in wada tashiga ay ahaayeen kuwa muhiim ah sidii bulshada uga biiri lahayd fikradahooda ay ku muujin lahaayeen tabashooyinkooda markuma ay aragaan oo umadi oo may waahayaani ku wargeli korno una ero korno war arrintaasay muhiimada siin atahan ku baaran deega akhri kan naqada wal ala wal siin qosay na ogolaada wali markaas ay waahayaani ama ala ma aad siin kaan laatiin sindiidu kortaan araga yaraan een markuu una maylin atahan intuna ku qayb galno odayaal ahaan waa muhiimada leedahay muhiimad yama ata in dadkii may waahayaani loo wici geliyo walan sheego la tusaaleynta wala miliyal may ahaan wal mustaqbalki dalku dadkan deegaanka guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan reer deegaanka Muqtar Cali Saaq oo wakiil ka ahaa dadka aan lixaadkoodu dhameen ayaa sheegay in loo baahan yahay in dastuurka xaqiijiyo xuquuqda dadka naafada ah iyo ka qaybgalkooda horumarinta qaranka onnaa itay nidaam oo jiroob in naafada ku dhamaqto minbarku nagato saasa codsadaan dawladda saasa ku fadaana dawladda dhaha dawladda maamulka Koonfur Galbeed Saleema Sheikh Shu'eeb oo wakiil ka ah ururada haweenka ayaa codsatay in la kordhiyo tirada haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka iyo adeega bulshada waxaana sheegtay in loo baahan yahay in dastuurka lagu saleeyo danaha haweenka ayba jeela walbadno ini lagu beddelo inuu ku faa'iideysto ni wacyi galiyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Maxamed Axmed Biikolo ayaa ka qayb galayaasha ku dhiirigeliyay inay ka faa'iideystaan fursada ka qaybgalka kulanka looga hadlay dhameystirka dastuurka ogaadaan qof walba meeshan joogo inuu matalayo boqolaal qof oo Koonfur Galbeed halkaan ka maqan marka waxaan iga codsanaynaa inaan si fiican wixii oo dan u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya inaad uga hadashaan halkaan odada sigmadeed haddii isbaartin dastuurka walaal ka qaldan iyo walaal toosan iyo soddon toosan iyo sidoo kale waxaan dhigayna isaga saqartay wayna faray ka baran degtaan marinto dood kana furna geelka baas ruuga in la samalaayo saxadaan muuta oran waa xaquuqdii وحن مسكح لا قد دعالي الا انكر شواما برق لا شقي الا قروح واما wili waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle imika diyaanayno maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu wado furis ka sameeyay qayb ka tirsan degmada Warta nabada ee gobolka Banaadir dhinaca kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir oo dad guriyooda hore lagu heystay oo ugu celiya dib wadooyinka maanta la furay ayaa waxa ay gaaraya ilaa 7 wado oo dhaxmara xaafadaha ku yaal degmada Warta nabada bismillaahir rahmaanir rahiim gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka gudoomiyaha Warta Nabada iyo maamulkeedii taliyaha ciidanka booliska ee degmada Warta Nabada dhamaan saaka waxaan joognaa degmada Warta Nabada howlgallo ka socday oo ahaa wada furid ee ka socday degmada Warta Nabada ee oo maamulka gobolka hore ugu baaqay in wadooyinkii sharci darrada loo deganaa dib loo furo ee bulshada ay ka faa'iideystaan danta guud ee dan gaar aan loo isticmaalin waxaan u mahadcelinaa maamulka degmada Warta Nabada oo amaamirta si wanaagsan u fuliyay aan aragnay ilaa 7 wado wadooyin kalena hadda ay ku socdaan ee furidi ee si wanaagsan ay amaamirta u fuliyeen sidaad arkaysa wadooyinkan quruxda badan ee bulshada inay ka faa'iideystaan loogu talagalay caqabado badan ayaa ka jiray haday dab kacaan haday dhibaato ka dhacdo aan ogu loogu soo gurmadi karin marka hadda waxaan u jeedaan in dib loo furay wadooyinkii aadan u soo dhaweynayna hadaanahay maamulka gobolka Banaadir 17 degmey gobolka Banaadir sidoo kale ayaa loo wada furaa wadooyinka bulshada marka ku nool caasimada gobolka Banaadir inay qayb ka qaataan inay gacan ka siiyaan maamulka degmada hoos hoose ay wadaan
waxay u wadaan waa bulshadii waxay u wadaan waa deegaankii quruxdiisii nadaafadii bilicdii ee dad walba ay lahaayeen dalka siduu ahaan jiray barismaadkii in dib loogu soo celiyo quruxda iyo wanaagga inay ka shaqeeyaan ayaa idinka codsanayna mar labaad iyo mar saddexaad bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir ama miirta maamulka gobolkan in sidii loo fuliyo ee u wada fulisaan ayaan idinkugu baaqayna hadaan nahay maamulkeeni aadan u soo dhaweeyay hoosha wanaagsan ee degmada warta nabad ka socoto waa maad waaga ka indhaawadayaal qaybii ugu dambeeyay barnaamijka diirada Shabeelle ayaan soo gaarnay munaasabad guurwadareed ah ayaa markii ugu horeysay maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabadaas ayaa isugu guurinayeen shan qoys oo u badan dadka aan lixaadkooda dhammayn isla markaana baahiyaha gaarka qaba qoysaskan ayaa waxaa maanta markii ugu horeysay si wadajir ah loosugu guuriyey waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee bulshada ganacsato iyo weliba culimada diinka soomaaliyeed hadda waxaan la daawataan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulankaasi munaasabadaasi guureedka ka hadashay ma-asalan guriyasano ayaa fikirka iyo isku dubaridka ayaan ku wadnay markii hore fikrad ayuu ahaa oo ma dhici kartaa in aan sameyno dadka baahida gaarka ah qaba oo u baahan sida dadka kaleba ugu baahan yihiin inay reero yeeshaan laakiin ay dhici karto yacni dhuruftu inayna u saamixin inaan halkaas ka raadino ajir iyo xasanaad iyo ummadda tusaale wanaagsan oo ah haddii la iskaashto in wax la qaban karo markaasa waxaan iclaaminay hotel safari inta isugu imaanay in aan u diyaar garoobayno inaan sameyno guurka haddaan u fadhino jamaaciga ama wadareedka ah asagoo qoysaska ay ka soo jeedaan dadkani ay hal weyn muhiim ay qabteen oo ah ayaga inay isu dooreen ama barnaamijkooda inay dhalinyaradooda ay isguursadaan ayaga go'aanka ay leeyihiin laakiin ay u baahnaayeen gacan qabasho ku saabsan xafladan oo hoteelka lagu qabanayo iyo guryaha iyo wixii yacni takaaliifta guurku u baahnaa in laga saacido ama laga garab siiyo marka ayagaa isxushay ayagaa isdoortay annaga guriysal ahaan waxaan ku leenahay isku aadinta iyo soomaalida u dhexgalkeeda oo ah kharashaadka ku baxaya guurka inaan garab ka siino tii ilaahay uu nagu guuleeyey shirkadaha aad arkaysaan qoys walba mid walba shirkadiisa ay ku hor qoran tahay ayaa ka qayb qaatay fulintiisa maalinkii koowaad ee aan barnaamijkaas iclaaminaynay culimo soomaaliyeed sheekh bashiir iyo nagala joogay oo ku dhawaaqista lagu dhawaaqayay in kambeynkaas la samayn doono ayaa halkii waxaa kaga dhawaaqay qoyska koowaad kharashkiisa inay bixinayaan shirkadda dahabshiil ballanqaadkii way kaga dhabeeyeen qoyska koowaad ayaga ayaa qaatay saasaa lambarka aad arkaysaan oo ka bilaaba u ku yaala kow in ay tahay maalgelinta dahabshiil kadib ayaan haddana shirkado kale oo soomaaliyeed oo aad arkaysaan ayaana ku xabanta beelaha ayaa iyagana shirkad laba qaadatay fursad iyo shirkad hal qaadatay shirkadahaas marka qaadatay oo tabeelaha idinka muuqda ayaa iyagana kadib ballanqaadyada sameeyey intii ayaan isku xirnay akoonada u sameynay ayaa lacagta ay dhigeen ehelkii iyo qaraabadii ayaan la xiriirnay suuqii ayaa la aaday jiifkii iyo fadhigii guryihii wixii u baahnaayeen ayaa guryisama gabdha ka tirsan iyo axmed abshir geendi oo runtii ah isku xiraha ugu muhiimsan ee hawshaasna waday adeeg badanna ka qayb qaatay oo daal badanna ula soo gudboonaaday aroos waa arteen uu takaaliif badan yahay hal aroos baaba lagu daalaa bakaaraha aada suuq kale ka soo adeeg markay noqoto shan qoysa loo adeego oo maalinba hal aada suuqa oo lasoo raraa gurigii jiifkii ha lasoo qaado dadka ka shaqeeya dhalinyarada ah aada ayay ugu mahadsanyihiin guryihii ayay diyaariyeen sidii ayaa marka guryihii lagu dhigay reerihii iyo arrimihii ku saabsan loo soo dhameeyey maantana madashaan weyn ee xafladda ah ee laga soo qayb galay ummadda soomaaliyeed dadkii matarahayay oo kala duwan ay ka soo wada qayb galeen ayaa halka loogu dhigay saaka waxaan samaynaynaa marka zawaajkii ama caqdi nikaaxi dhaqankii soomaali kama aanan boodin geed fadhiyo badan ayaa jiray isweydiisashada iyo isasiinta iyo wixii ku saabsan maadaama ay dadku badan yihiin ma aanan halkan hadda inaan dadkii istaajino waxaan rabnaa gabadha in la siiyo waa la idin siiyey wixii la dhihi lahaa shortcut ayaan soo samaynay xaafadaan kusoo samaynay waa la isasoo weydiistay waa la isa siiyey maxfalkan waxaa la isugu imaaday marka
قبلتو دي انا هرتين هاد مرخاتي كان نقطان ونكاحي لبيدو شن قويس ايان مركا ما هاد الديارنا اينا او هاد النكاح ولا هرتين مركا قفر برنامج ساكالا قبصرو وبرنامج مدى صومالي ودان باقي او جيرو مكا مدن قدوة ان شاء الله فريه اما بلوغي خير كاس وبرنامج انو عصب او صومالي دي نسيلا نوكرا ان قوه ورادا او قارانا دانا دبكا سيلو سمايو oo dadkaasi yahay ayagu ay qayb weyn oo muhiim ah ay ka leeyeen oo ah wixii dhaqan ku saabsanaa iyo kulliina ayagu ay qaybteeda qaateen laakiin qaybta ah mid kale kharashaadka in laga bixiyo in kulanka laga soo qayb galo intina ka soo qayb gashay oo ku mahadsan tiiro waxa ka soo qayb gashay arrin muhiim ah ayaad marxaati ka wadtiin oo goob joog ay u tihiin oo umada kale ugu sii baaqayno dadkeena baahida gaarka ah qaba ee u baahan in la garab istaago shantan oo kaliya ma aha laakiin shantani waa record meesha dhigi jiray oo ficou casa digeena waa markii ugu horeysay arintaas ay dhacdo kuwo badan inay saaso kala ay noqon doonaan waan rajaynayna halkaas markaan ka cilaamino oo shalay wixii fikirka ahaa ee maskaxda ku jiray oo dadka qaar laga yaabay ilaahay intee oo ma dhici karta masuultoobaysa markaan tusina inay suurtoobayso oo hortooda ugu sameeyay shirkadaha kale waxaan ugu baaqaynaa iyo qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta uu ka joogo in loo soo tartamo ilaahay barnaamijkaas khayr ayaa ku jira maxaa la yaradaan maanta markay isguursadaan insha Allah taala waxaan rajaynayna ubad khayr qaba inay helaan ubad koodaas ma dhaw ay noqdaan ubadkii macnaha ama gacanta hayn lahaa ama yacni u shaqayn lahaa ama saas inta halkaa laga gaarayna ummadda ayaan yacni mas-uuliyadeeda ayaan la wadaagaynaa barnaamijku marka uu ka kooban yahay takaaliiftaas oo guriga iyo wixii ku saabsanayo iyo shaqo abuur oo ah yacni intii yacni waqti laga gaarayo in yacni kharashaadkaas aan u ururinay qayb ka mid ah meherado ama meel oo yacni masdar risqi ah oo yacni ay biilkii iyo wixii ay ka qaadan lahaayeen loo saarana yacni waa la isku daray waa loo kala tegey meeshaasi ma aha oo sida dalka qaar hadday laga yaabay ahaan haddii la isku daray kabacdi yaa sii biilaaya taasna risqiga ilaahay baa bixiya qorshihiisiina wuu noo degsan yahay oo meel cidlo ah ma aha sida ay ku sii socon lahaayeen ummaddaasna inay la isla kaashado ayaa loo baahan yahay marka shantan way bilowdeen oo hawsha maanta ujeedaana shanyaal kale iyo shanyaal kale ayaa jira oo ayagana diiwaangelinta iyo fursadaasi looga faa'iideyn lahaa yaala marka wadaas ayaan idiin furnay weelkii khayrka aad ku shuban lahaydeenna waan idiin sameynay dhallinyaro firfircoon oo barnaamijyahaasi si fiican u qaabayn kartana waan haynaa ummadda soomaaliyeed marka qaybta aan ku biirin lahayn ayaa dhinacaan inaan ka kabno ayaa loo soo baxday jannada iyo ajirkana meelo badan ayaa laga helaaya meeshaan inay meel muhiim ay tahay oo dadka noocaas oo kale in la garab istaago ajir badan inuu ku jiro dhiirigelin badan inay ku jirto macnawiyaad fiican inay ku jiro hoteello in lagu qabto nikaaxa iyo xafladaha way dhacdaa oo dadka xoogaa xoolaha haysta ee ayaa hoteellada iyo ay ku qabsadaan kuwo kale guryaha ku qabsadaan dadkan marka inaan hoteelka isugu keeno yacni waxaan tusinaynaa bulshada qayb ka mid oo muhiim ah oo inta ixtiraam ummadaha ay ummaddu ay mudan tahay yacni iyagana mudan xaqna u leh loogu leeyahay ummadda haysata intooda u baahan in la gacan qabto xaq saaran inuu yahayna inaan tusino saas ayaan ku baaqayna marka alla u mahadsantihiin intii ka soo qayb gashayna way mahadsan ilaa dib ugala dhaafo intii fikir iyo maal iyo maskax gelisayna ayagana hawl weyn oo muhiima ayay qabteen taariikhduna qof walba wuxuu ku darsado ayay u qoraysaa waa taariikh inoo qormaysa waa dhacdo ugub ah oo hadda inoo bilaabatay sidaan oo kale in guurka aan saas u sameyno marka alla u mahadsantihiin insha allahu tacaala barnaamijyada kale ayaad ku arki doontaan laakiin warbixin haddaa aan baan idinka siinayay barnaamijkan intii marxalada uu soo maray iyo sida uu yahay iyo sidaan u qorshaynay galabta ayaa waxaa jiri doona insha allahu tacaala sidaan si la mid ah qaybtii dhallinyarada iyo xafladihii la qaban jiray iyo in ayaga inoocooda marka maanta waa qaybtii hore ee odayaasha iyo nikaaxa ayaan hadda u fadhinaa markuu dhammaadana oo xafladii loo dhammaato xafladii galabta ayaa isla hoolkan ka dhici doonta oo ilaa dad kun wax ku dhow 700 iyo ka badan ah ay kasoo qaybgeli doonaan aroosyadan cusubna ayagana halkaas maxay ahayday loogu hambalyeyn doono marka hambalyadii galabta iyo gabdhihii iyo wixii ku saabsanaa maxay dhallinyaradii iyo xafladii la dhigi jirayna taas waa inoo dhiman tahay oo galabta inoo dhici doonta haduu ilaahay raado tanna waa tii oo subaxdii ee odayaasha iyo cimaamadaha iyo maxay ahayday korkan iska saari jiray ee nikaaxa lagu sameyn jiray marka shan nikaax ayaa inoo joogta waa dhacdo muhiim ah aada iyo aada ayaan ugu faraxsannahay halkaa inaan soo gaarno ummaduna ay nala aragto inta joogtana way joogaan inta kalena warbaahinta tirada badan ee nala joogta maanta ayaa caalamka inay nala gaarsiiso in haddii soomaali loo malaynayo inaysan isu naxariisanaynin oo ay baaba'day
إن يدد نور ودد كور أنا حريصنا يا ودد كور قفل مش وجوه كور إن يجرم إن الله أركو سلاسنا سدي وطن كا يومدي خير وخيرين تيدا إن قربنا لوسيو مرك هذا وما سنتين سانتي أتسوق عتين سانتي جنا الله قال الله ينكرنه وواجب مرك أراس لسوية رأي الله سوق يبقره محيلا قويس إسلام أه وبرشلا وحكوسه بيرنا يا أيام مش الوع أساسا يا مرك قفل بوقيب كا أجي كيس أيوله إن شاء الله تعالى نيدنا خير الله شيره وما دين هذا إسكاشتنا وحبين نقوم كرتا وين إسعاون كرتا ولقينا سام بين هنجرني هتبكينا تاج درنا التاجر ولقيني واتين وليه جرنا له نشيد كوبري آه أما علن ك مركي آه نشيد كسم هستي سلوا قارينا سو مالي توس أو توس إسكت يرسله سو مالي أو توس أو إسكت يرسله إسا هتبكينا تاج درنا التاجر ولقيني إسقو جوري أو يكون ما تبغى ما سنتي رنتي وحبذا بابا هلها إسبدل اسبدل كلا تلمامي كلا واسبدل كلا نوعا ما اسبدل سياسة أما هو خلاله لكن اسبدل هو بهاي ومتى أنت اللي ذا إيه واحد لقى بدله رجع له واحد لقى بدله دينيا واحد لقى بدله وانا قال الله سيدا وهذا أصل كا يقول هذا له أساس كنا هو ذا دينتا إن أندرى منه أنت هذا ما أنت سجلني إن روحه لقلب بحيد أصل كي نقطين وسرن كي كوش قيان كوش قي استاذ يربيان كي لكن سلام كي اللي وش بدن إيجاري هلا ناي هندري من أنت هذا هلا ناي بعيدا هدت كسر كار كلو ليه عالم كا وبريوت كار ليه بريامين تا لما بحرك كل دولة سكار بحنان ولا وأيّر كا وده أدم ركوب جارو كنا دمران جارو هبار كملنا أو سديت الجيرو إثوات الجيرو ييرين ولوكو كوه تد أضياء إيمانوي مثال هذا إياه هذا ما يسن دام كديني كإلهين لكن حد مودا إن واحد بدن روح على قرب حي وده كنا هذا الله نواش غيار مقال غير جاري لا يا بعدين كاس وأيّر كحق الجوع أما ما ذا كل دوا الدماء كل دوا إن أي شغلة ولا يكون حنتها وأنا لا شغلة كسر سرتها وواحد يرك يدك سوق جالسين أنت بدل إنتهى واحد تدخل أو أنت عليك أو تدخل وتعيه إن أي كالميان وهي لها نقطة أما عريان متى النوع كسبح النقطان الحمد لله إله كم هذا إن أنا ما أنت رنت إن كل سوق يكلمه فرمش كان مدد هذا سوسي عالم الإسلام من أمبارح إن غيره كمله رجلا يلا يمن هو جوني سأشبيني له هذا أفضل بقول وهل مر جود جميع الأسماء ما أنت طلعت إنه أنو ناي مغالق سوماليا قال بدن هو العين ومن كل ب شتى شن بقولين هو اللي تاه على هذا الثاني أول لينت رجلا هو اللي كل سنة قبل مستاك يشوفون هذا هوشان اللي إلوي واحد إلوي أو لو تاني فرنتي أنا أقول لك في هذه السنة يا علماء ما أنت فلذا أنت أفضل شغل نوين وفريق وحنا أنا وجانا برنامج كان معها إليا غارنا روبي أصل دينيا مثلا مرة بلدي زكوات في وقف في قاعدة نوتو سان هم بلدنا يا وأبل من قاعدة نكون دور ده نكون مسؤول ده نكون وزير ده هذه كل مستاق لكرب كرو أو مقال شرعي هو صار ده إن أنجاري كرنا صار في تونا كده ما نشم بقولنا نقول شن بقول إنه يقول كذا. مثلاً إذا تلا دلك هذا كيف فريست سدح بالله ربنا لا ينام ولا هاي ماليزيا. هل بليون بالعكة إسكا أروي يعني نقطة هل بليون هو الزكاة كليا زكاة دي أوقف كي أنا والهو هاد بيا لما أنا كفقر قا كان فقر يقول لي تي الله سيا الله بهاي كوا هاي سوى حب حي ماشي قال إذا ربنا وقف في ماشي عمره يا مكان كارن هذا عندهم الله إن شقاه الله أبوره الله سبحانه وروح ماشي كتير لكن وحدونا ان عريامينتا قاست هذا ماشي عن كنت قلنا وكل الدول وحدونا ان لو الوقف في لو توشي الوقف في وحي لو بخيا ان قدان هوتيل لو نسكرو مول لو سمين كرو وها سو دن او دقال دقال وحي نقو دونتا ان دي بوغو سو نودان وايي امام بوغو بيش وحان بلا دوله دي وقتي كعاك ان عريامينتا الى هاي الملقا سو وجدي مسامير سو سالت كاس بالبلا نور كاس ايجا هذه لا سكوت اي واحد لا يجي وحن بلينا اي واحد بدل اللي جاي
meel dhowriyaasha lahayn jiray kulliba oo lagudoge waxaan rajaynaynaa diinteena macalinaha ku faa'iisanayna culmada aad baa kulliba aniga dad had xil gaara ugu saaray inay shuruucdaas noo soo kuwaan waxaa la doonayaa loo dhiibayaa sheekhi hadda iga horreeyay ka hadlay waa run number one waa ammaanada rs ammaanada marka laleeyahy waxay tahay hay-adda marka la hagaajiyay waxay noqonaysaa hay-ad maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay bilowi aakhir noqdaan dadka muxsiniinta iyaga laftigooda inay ku waajibiyeen inay waxbixiyaan inay boorkaas noqdaan dad hadda aan tilmaamayn baa boorka jabuuti ku jira oo ganacsata soomaaliyeeda markay waayeen meel wax lagu aasaas haddaan wax kula aasaaskeeda lahayn meesha wax laga qaban karo islaam bee dadka wax ku tirsanaya aada baan u rajaynaynaa annaga runtii runtii ugu bogaadinaya dhammaanba shirkadaha soomaaliyeed ee door adag waqti adag galay in badan ku mid a anaga kana soo mara waxaanaan baxsaday waxaan baxsaday meesha leedahay hamarta laakiin yaa lay sheegay dadka saasay u badan yihiin waxay doonayaan meel ay wax dhigaan meel wax looga mataqaanaa ay ku dhiirigeliyaan diinta marxalada hadda aan marayno oo runtii aan uga rajaynayno culmada sheekha hofsaad ku yahay waxay tahay waa isbedel muuqaal fuxshiga socda dhibaatadaa socota allaqdaradaa waxaa socda nagadab socda waxaasoo dhan meeshii ee dabooli lahayd waaye diiniya qofka islaamka ama guurso in loo guuriyo leh ama inuu sooma labadaa marka laleeyahay diiniya waa masalad taan oo taagino xayada haddii uu guursado waxay tahay indhihiisoo dhan inay soo koobtaan oo reer iyo qoysi mustaqbal uu soo istaago waalidiintooda qaraalaa siiyo meelaha laga bilaabo ahayd markuu wiilka labaatan jir gaara in bal xoogaa lagu dayo waxyaalaha qaar taas ayada waxay ahayd inuu garab dal iyo dadba u noqdo asagana mustaqbalkiisa lagu arkiyo oo lagu dhaho janta fagax hadda dhacday janta fagax waxay keentay hadda in masaalooyin badan oo fara badan looga faaciisto waxaa iga farin runtii dalkan waa lasoo galay ama la hurdo ama lasoo jeedo in badan oo ka mid a oo akhlaaqa darro loo soo celiyey oo xabsiyada ku jirtay baana la dhex keenay dad gaalada kali mataqaanaa loo noolaan waaya oo qaabkiisa loo yaaba oo mataqaanaa qamre iyo daroogay iyo wax kasta qofdada ka daayeen waa runtii marka la fiiriyo waa naga raxmad badan yihin dadkaas hadda aan wax ka leenahay dadkeeni soomaaliyeed intii gaartay runtii markaan kalid hadda meelaha qaar magaalooyinka arkay waxaan yidhi war meeshaan ka imadaa masaajid inta badan ku tukanwey waa marxalad jirta awooda waxay noqotay sardexdeena masaajidadii ramadaankii hoo kastoo socota boqolaal kumanaan loo taagay iyo gabdhihiin xijaabiyi waa otoro magaalada ilaa oo jaamacadihii islaamka iyo iskuulada islaamiga ay socdaan oo dhalinyaradooda markay wax bartaan eeshkay noqdaan ba sacuudigii kasoo noqda oo hawshooda meel kasta soomaaliyeed ammaanay leedahay intii banaanka naga baxday qaar ka mid aba maanta runtii dhowran oo meel masaalooyinka qaar waxay ka jawaabi karaan aada ugu badanta gudihii waa raqmadaysaa in wax badan naga qaldameen laakiin maanta waxay noo taha runtii guul farxad leh waqtiga aniga farintii soo gaartaa leh laakiin markiisa waxaan diyaara waxay meel alla meeshii lagu horbarinaya meel alla meeshii waxa laga leeyahay inaan u noqona dadka jiilka soo baxaya ee dadka aan doonayna mustaqbalka dalkooda inay ilaashadaan oo dariiqa loo cararay wax yaala aan kulligood ognahay marxaladaha aad maqlaysaan oo ayandarada runtii ilaahay nimcadiisa waaye maanta taa u fadhino dhalinyaradii dugsi indhooyaada ayaga ka soo baxay tarbiyada ugu soo oo aragoodaas oo maanta haddana wadda la garan kara ku socda iyo kuwa indhala oo laga tegay oo waaweyn oo qalbila oo socda oo ayaga laleeyahay waa la guursaday bal ayandarada taagan eeg media waa kala socotaan dad liita oo ayagoo xayi ah oo qabaa mataqaanaa wixii ilaahay siiyey oo lixaadooda ilaahay siiyey oo maskaxdooda ilaahay siiyey baa markii adduunyada qaarkood tegay si ilaah u bedelba bedelka ayagaas ku keenay balaayada isku dhigay marka waa rajo aada u weyn waxaan qabnaa runtii wasaarad ahaan anagooda hortaagan runtii aadna uleh waqtiga kooban gudahan daawadayaal intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyay barnaamijka diradda shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa tv ga shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib u daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv Mama.